deegaanka dabablehe oo hoos yimaada degmada ceerigaabo ayaa maanta laga dhagax dhigay ceel riig ah oo ay deegaankaas ka qodi doonto hay-adda badbaadada caruurta adduunka ee Save the Children. waxaa munaasibad lagu soo dhoweynayo ceel biyoodkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku lagu qabtay tuulada Shurko, waxaana ka soo qayb galay dhagaxdhiga riiga maamulka gobolka iyo degmada agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mas-uuliyiin madax dhaqameed, madax ka socotay hay-adda Save the Children, iyo waayeelka waxgaradka deegaanka, iyo weliba bulshada tuulada Shurko iyo deegaanada hoos yimaada. ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamuud Xasan, iyo Maxamuud Maxamed Xasan, madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen dhismaha riigga ay hay-adda Save the Children ka hirgelin doonto deegaanka Dabablehe. Runtii maanta waxaa filaya waa maalin weyn bay u tahay bulshada reer Shurko. Waxaan halkan u joognaa in la dhagax dhigo riig soo saari doona saan filayna ilaahay ka rajeyn inuu biyo biyahaasi oo dadka degan deegaankani ay ka faa'iidaysan doonaan. Hay-adda Save the Children oo ka shaqeysa dhul badan oo Soomaaliland ah, waxaa maanta sharaf u ah inaan ku socono wafdi ballaadhan oo ka soo safray Hargeysa, qaar kayna ka yimaadeen meelo ka fogfog, si bulshada markaa reer Shurko aanu farxadda ula wadaagno. Waxaa la yidhi ceelka sagaal bilood agaasimi wuxuu yidhi sagaal bilood nooga dhiga waa nagu soo daahay. Waxaan ka dhigaynaa 10 cisho in ka yar bay biyaha kusoo bixi doonaan insha allah. 10 cisho gudahood insha allah. Haddaanu riig iyo xumaanin wax xumaanin biyihii baad arki doontaan oo halkaa burqanaya. 3 bilood gudahoodna dhismayaashii kale iyo baybabkii iyo wixii kale oo ceelka u baahnaa baa lagu soo dhamaystiri doonaa insha allah. ugu dambeyn haddii la yiraahdo ugu dambeyn bisha January ama Decemberba ceelka wuu idiin dhamaystirmi doonaa insha allah haddii la yiraahdo. Marka taasaan idiin sheegaynaa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasibadan lagu dhagax dhigayay ceel biyoodka deegaanka Dabablehe. Wasaarad ahaan maanta waxaan halkan u nimi inaanu dhagax dhigno ceel fiiga oo la bilaabayo ceelkaasoo aan iska kaashan doono hay-adda Save the Children oo iyaduna maanta goob joog ka ah halkan. Farxad iyo hambal ayay noo tahay maanta in madaxda wasaaradda ugu sarreysay iyo Save Children ay nagala soo qayb galaan deegaankan oo baahi weyni ka muuqatay ee biyood. Waxaa la dareemayaa inay maanta farxad u tahay in ay kulmeen riigii iyo madaxdii hay-adda Save Children oo nala fulinaysa mashruucan. Dhammaantii farxad bay noo tahay iyo rayrayn. Waanu ducaynaynaa Ilaahay, waxaanu ka baryaynaa ceelka inuu maanta la qodayo riiggiisi soo taagan yahay in Ilaahay biyo macaan naga siiyo. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Dabablehe, kuwaasoo dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyey dhagaxdhiga riigan cusub, iyagoona sheegay in baahi weyn bulshada deegaanku ay u qabeen, waxaana ay si wada jira ugu mahad celiyeen hay-adda Save the Children iyo weliba xukuumadda Somaliland. Halka kan goobta aynu joogno waa Shurko oo ka tirsan, waa Shurko goobtani oo ka tirsan dooxada Dabablehe. Hadalka waxaan ku soo dhoweynayaa ee ku gabagabaynayaa waxa inoo timid dadweynuhu aan idin sheegayaa hay-addii ugu waxqabad badnayd bay maanta inala joogta. Waxaanu leenahay thank you Save the Children. Maanta oo bishu tahay 22-ka bisha 9-aad 2020 maalin salaasa ah, waxaynu ku sugannahay degmada Shurko oo ka tirsan dooxada Dabablehe oo u jirta 50 kiiloomitir ka xigta dhanka bari magaalada Ceergaabo. Waxaan u joognaa oo aynu maanta u fadhinnaa in laynoo bilaabo Ilaah idamkii riig biyood ay inoo dhisayso oo ay maalgelisay hay-adda Save the Children. Dowladdan ka tirsanahay oo kulley mahadcelinta, horta anigu dowladdan mahadcelinaya, madaxweynaha jubbaland Soomaaliland baan ucelinaya u mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinaya wasiirka biyaha oo maanta halkan aynu isugu nimid, haddaan barnaamijkaas oo agaasimaha guudeenaan inoo joogin halkan maynu nimaadeen. Waxaan u mahadcelinaya afhayeenka madaxtooyada jubbaland Soomaaliland oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey halkan yimi
ballamadan ka soo shaqeeyay inay halkan barnaamijku ka dhaco. Kulley iyo kulley abaalka hadii dadka un dhan baa wadaaga dooxada daableed dooxa yar maaha. Haddii aynu sii eegno imika halkan shulka la yiraahda xaggana waa u sarraysaa xaggana ilaa 52 kilomitir bay ama 30 bay sii xigtaa. Heyadda iyo agaasimaheeda iyo dadka arrintan ka soo shaqeeyey dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa umuurta ay halkan keeneen ama hawshan ay ka soo qabteen. Gunaanadkii waxaa halkaasi hadallada isaga kala dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag Sheikh Maxamed Axmed Cabdalle, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Cabdi Ismaaciil. Hay'adda Safe Children ee maalgelisay riigan laga bilaabayo tuuladan Shurko iyo ereedeeda, waxaynu kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliland madaxweyne ugu horeeyo. Aniga farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, anigoo waan ku dhashay meeshan, waan ku barbaaray iyadoo biyo la'aana, oo weliba waaga birkadana may lahayna wax ceel durdur la yiraahdo Jiidali, tuulada Jiidali agteeda ayaa laga cabi jiray. Inta xil iska saartay halkaa waa hawshaa gashay, sidau Ismaaciil sheegayay, cid kastaba ha ahaatee wixii xil iska saaray hawshaa galay in biyo la keeno halkaa, iyadoo ah meel important ah oo biyaha ka fog oo aada ugu baahan. Riig baa riig la dulgeeya, waa naqaanaa inagu, laakiin tan waa tii u baahnayd, iyadoo weliba haddana jiid ballaaran haysata. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu riiggaas noqdo mid kaafiya inta ay deegaankaas ku fadhiyo dhan. Deegaanka la yidhaahdo Shurke oo ka tirsan dabablaha wuxuu ka mid ahaa baahiyaha qaranka u qoran ee biyaha. Cid idinowda ma jirto, kambeyn gaarina ma jirin, waxaa jira in baahida cid kusoo sheegi karto ama inaanu nimaadno. Wasaaraddu waxay la wareegaysaa saa Ismaaciil sheegayo, baahiyaanu soo raadinaa sanadkan qaybtiisii hore, baahiyaanu soo raadinaynay baahiyaha qaranka galbeed ilaa bari waan soo marnay, baahiyaanu soo ururna. Markaa waxaan la kaashannaa jeebka qarankeenna ama jeebka cidan socaawino oo iseebdadlana ay markaa ka mid tahay. Waxaana xusid mudan in bulshada ku dhaqan deegaanka Dabablehe iyo deegaanada hoos yimaada ay baahi weyn u qabeen riig biyoodkan laga dhagax dhigay, kaasi oo maalinta berri ah laga bilaabi doono deegaanka Dabablehe. Cabdirasaaq Sugule, codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.